maxay yihiin isbedelada waaweyn ee lama filaanka ah kuwaasi oo ku soo foolay siyaasadda Soomaaliland ee mustaqbalka? Olole ayaa bilaabmay, dhinacyada siyaasadduna way isbarbar ordayaan, hase yeeshee waxaa jira qorshayaal qarsoon oo ilaa iyo haatan daaha dabadiisa ku bislaanaya, hase yeeshee noqon karaya xaqiiqooyin beddela rajada haatan la qabo in doorasho ay qabsoomi doonto 4 bilood kadib. Haddaba halkee ayay Soomaaliland u jihaysanaysaa? 3 qodob oo ilaa iyo haatan aan muuqanin balse noqon kara kuwa Soomaaliland lagu hagayo ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa muujinaya olole iyo inay doorasho u diyaar garoobayaan, iyadoo ay marayaan guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee waddanka. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Soomaaliland haatan ma leedahay ifafaale doorasho? Ma ka muuqataa siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada ee kala duwan? Isdiyaarinta dhinacyada ayaa xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu ay ku odorosayaan, mid uun haatan goolaaftan ah balse aan gaadhsiisnayn xaqiiqa ahaan. Isbeddelka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee lambar 1 ah Soomaalilandna wax badan ka bedeli doona, ayaa ah aqoonsiga caalamiga ah ee la sugayo bilaha iyo maalmaha fooday nagu soo haya, kaasi oo ay ku dhawaaqi doonto Addis Ababa, sidoo oo kalena ay ku raacayaan dowlado kale oo xulufo iyo gaashaanbuur la ah Soomaaliland iyo Itoobiya. Dhacdada tani ayaa guusha ninka isku wada iyo ninka guuldarrada lagu wadaba rajo iyo yididiilo cusub gelin doonta, waxaana ay gebi ahaanba bedeli doontaa jihada iyo jawiga siyaasadeed ee haatan Soomaaliland ka jira. Herdan siyaasiya buuq iyo sawaxan badan ayay dhacdadaasi wadataa, kuwaasi oo isugu jira soo dhoweyn iyo dhaliilid waxa dhacay ee Soomaaliland bedelay siyaasadeeda mustaqbalka. Kani ayaa noqonaya qodob miisaan leh, micno weynna u samaynaya 33 sanadood ni sugayay. Jawiga ololaha doorashooyinka ayaa halkaasi ku istaagi doona, sida ay odorosayaan xeeldheerayaal siyaasadeed oo la socda qorshayaasha daaha dabadiisa ka socda. Waxaana koror ku iman doonaa sida ay saadaalinayaan cilmi baareyaasha tani doorashada madaxtooyada. Lambar 2, isla qorshahaasi waxaa lagaga saari doonaa guud ahaanba doorashooyinka ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland ay dhowaan uun daaha ka rogtay, hase yeeshee haatan aan loo arkaynin kuwa siyaasadda wax badan kusoo kordhiyay. Doorashooyinka ururada ayaa qorshahan ay warbaahinta xogogaal heshay waxa uu sheegayaa in lagu lamaanayn doono doorashooyinka golaha deegaanka oo ay awalba ku sidkanaayeen. Sidaasina waxa ay kaga maqnaan doonaan tartanka iyo loolanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland, taasi oo muddo sanad ama sanad iyo badh dib loo dhigi doono. Warar kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaya ayaa se iskhilaafaya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa dhowaan sheegtay inay suurto gelin doonto nidaamka farsamada casriga ah ee indhaha, kaasi oo waqti fara badan u baahan 4 bilood gudahoodna aan lagaga gaarsiin karin. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maruq Abili xildhibaano iyo wafdi ka socday waddanka Mareykanka. Tanina waxay caddayn u tahay in qorshaha haatan aan muuqani uu yahay kan rasmiga ah ee ay Soomaaliland ku safrayso, waana arrinka 3aad ee isbeddelka weyn ku samayn doona siyaasadda Soomaaliland. 2 micne oo waaweyn ayaa ku jira inay dhacdooyinkan yimaadaan waqti xaadirkan Soomaaliland gudaheeda. Lambar 1, riyo 33 sanadood lasoo lahaa ayaa rumoobaysa maanta, taasina waxa ay shacabka reer Soomaaliland uga dhigan tahay samirkoodii inay ku guulaysteen. Lambar 2, tafaraaruq badan ayaa ka jira gudaha Soomaaliland, midnimadoodu shacabka iyo isku xubnaantoodu haatan ma buura oo siyaasadda ayay ku kala fogaadeen. Tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee iska daba imanayay ee horumarka lahaana waxa ay keeneen inay Soomaaliland haatan yeelato cadow badan oo hareeraheeda, iyadoo awalba ay jireen haliso badan oo ku gadaaman maadaama oo ay ku taalo bariga Afrika. Marxaladda haatan taagan iyo cadowga isha ku haya dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland kana faa'iideysan kara doorashooyinka si looga gudbo, ayay maslaxad iyo muhiimad weyn u tahay inay doorashada Soomaaliland dib u dhacdo. Doorashada ururada oo iyadana qorshahani uu ka saarayo saaxada siyaasadda ayaa keeni karta googo gobollada Soomaaliland ah, maadaama oo si reer loo furtay ururada. Tanina waxa ay ku tahay halis ballaaran midnimada iyo wadajirka Soomaaliland. Xeeldheerayaashu sida ay odorosayaan, qorshahan ayaa dibadda iman doona 7 bisha ee fooda inagu soo haysa oo ay haatan maalmo yari uun ka dhiman yihiin.